kulankan ayaa lagu taageeray heshiiskii ra'iisul wasaaraha dalka midowga masharxiinta imaamulka gobolka Banaadir ee ahaa in wax walba oo taagan lagu dhameeyo isfahan iyo in nabadgelyada si wada jir lagu wada shaqeeyo madashaan waxa soo qaban qaabiyay qaar kamid ah haweenka ku nool caasimadda marti sharafta kala duwan ay ka soo qabgashay madasha ayaa ku bogaadiyay ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble sidoo uu muujiyay in dawladda Soomaaliya ka go'an tahay in ay xoojiso hanaanka dawladnimada iyo in nabadgelyada ay tahay wadada kaliya lagu gaari karo horumar iyo barwaaqo qaar kamid ah haweenka oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyay sida ay u taageersan yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliya dhammaan haweenaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka qayb qaataan waayo haweenka ilaahay wuxuu siiye karti aan maxanaha dad rag xataa aysan heli karin mid waa mid waa hooyadii hooyana waxa ay hooy macnaha guriga meel kale lagu soo weeydo waa hooy waa halkii lagu hooyanayo qoys haday noqoto iyo qarn haday noqoto waxa marqaati ah awooda ay leeyihiin duminti dalka xataa way ka qayb galeen haddii ka qayb galeen dalkaan ma dumeen runta markii loo dhigay waxa waa xoog aan loo jeedin laakiin ka awood badan xoogaga kale saas daraadeed ayaan waxa u adeegsan karnaa meel walba ayaan adeegsan karnaa xoogaas marka waa dad nabad jecel waa dad dhaqaalaha waddanka kaalin weyn ka soo qaatay waa dad fahmi kara kaalinta ay ku leeyihiin maxay ahayd nabadda iyo meel kastaba inay awood ku leeyihiin waxaan ilaahay ka rajaynaynaa kuwii isku afgartay inay nabad dhalaaliriyaan inuu ka dhigo waxaan ugu ducaynaynaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdoon la garab taaganoon taageeraynaa nabadda iyo afgaradka iyo heshiiska ay geesinimada leh oo ay gaareen ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo midowga musharaxiinta waxaan leeyahay heshiiskaasi ha mira dhalo yaan la caqabadayn horaha loo socdo qax waa laga daalay barakac waa laga daalay balaambal waa laga daalay haddana waxaa jooga bahal gantaala wata oo dadkii baabiyey saas darteed ummaddu waxay u baahan tahay gurmad waxay rabtaa maxay tan in maxay ta gacan loo fidiyo hadduu galo xeryaha qaxootiga waa dareemi kartaa wallaahi meydadka inaan la duugaynin aada uu u mahadsan yahay ra'iisul wasaare roble sii wad wiilasha ka yeelay maamul goboleedyada gudagoolka baraandir maxay ahayd iyo musharaxiintu waxa dhimanaya waa wiil hawiye waxa qaxaaya waa wiil hawiye waxa baaba'aayo ayagay u badan yihiin marka alxamdulilah haddii waxay ahayd ay heshiiyeen wiilasheeni waa soo dhoweynayaa ra'iisul wasaarahayaga sharafta badan roble ilaahow noogu soo dhiib ilaahow rabbiyow dowladda soomaaliya noogu soo dhiib ilaahow rabbiyow kuwa isla fariista kuwa sharaf badan oo qaymala ilaahow nooga dhig waxaan kalootay oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble madaxweyneyaasha gobollada dowlad goboleelada mudugu musharaxiinta soomaaliyeed aniga waxaan ahay hooyo soomaaliyeed waxaan ku dhashay burburkii soomaaliya waxaan ku ilmo dhalay burburkii soomaaliya dal walba waxa hormariyay dadkooda waxaan baaqas u dirayaa madaxweynaha soomaaliya waxaan u dirayaa ra'iisul wasaaraha waxaan u dirayaa midowga musharaxiinta waxaan u dirayaa qof walba oo damiir iyo dadnimo soomaalinimo ay ku jirto Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho.